waxaanoo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawatid maracadda show waa 12-ka bisha Febraayo sanadka 2022 qodobada barnaamijka waxaa ka mid ah sidee sirdoonka dowladda Turkiga MIT uu kaga sarmaray sirdoonnada ka howlgalaya wadamada bariga dhexe kaalinta intee le'eg ayuuse hakaan fidaan uu ku yeeshay horumarinta hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga macluumaad ku saabsan socdaalka madaxweynaha dowladda Turkiga ee wadamada qaaradda Afrika kadib markii duqeymo kala duwan ay ka dhaceen gudaha dalka Sotag ee Imaaraadka Carabta sidee iminka ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada diyaaradaha droniska iyo xasarada ka taagan dalalka Ukraine iyo Raashka qodobadaas oo idil ayaan ku falanqaynaya qaybtan ku soo dhawo markale maracada show ka dhiib aragtidaada qodobka ku soo jeeta lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ku hormari doonaa Televisionka TRT World ee ka soo baxa dalkaani Turkiga ayaa markii ugu horeysay baahiyay macluumaad ku saabsan awoodda hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga iyo sida ay kaga sarmartay qaar ka mid ah hay'adaha sirdoonka ee wadamada bariga dhexe. Waxaana Televisionka uu soo bandhigay macluumaad ku saabsan howlgaladii ugu dambeeyay ee hay'adda sirdoonka dowladda Turkiga u suurageliyay inay noqoto mid ka mid ah kuwa ka sarmara hay'adaha caalamiga ee dhanka sirdoonka ee wadamada bariga dhexe. Hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga ayaa dhawaan waxay muujisay inay ka sanamareysay hay'adaha sirdoonka waaweyn ee gobolka ka howlgala. Sirdoonka Turkiga ayaana ku guuleystay inay burburiyaan unugyo badan oo sirdoon oo ka howlgalayay gudaha dalkaana Turkiga kuwaas oo la doonayo inay howlgalo kala duwan ay fuliyaan. Sanadihii la soo dhaafay hay'adda sirdoonka qaranka ee dowladda Turkiga MIT waxay hoggaaminaysay muqaalada maxalliga iyo kuwa caalamiga iyadoo ay ku guuleysteen fulinta howlgalo badan oo xasaasi ah kuwaas oo qarsoodi aha oo ka dhacay gudaha iyo dibadda dalka Turkiga kana dhanaha cadawga dowladda Turkiga ee gudaha iyo dibaddaba sidoo kale hay'adda MIT waxay burburisay shabakada sirdoon oo waaweyn oo ka howlgalaya gudaha dalkaana Turkiga sida kuwa la shaqeynaya hay'adda Mossad kuwa la shaqeynaya sirdoonka Ruushka iyo kuwa la shaqeynaya sirdoonka dowladda Iran kadib markii la fashiliyay qorshe qarsoodi ah oo la doonayo in lagu dilo ama lagu qaarijiyo ganacsada Yair Keller lagu magacaabo oo ah muwaadin haysta dhalashooyinka Turkiga iyo Israa'il bishii Oktoobar ee sanadkii la soo dhaafay kaasi oo la qorsheeyay inay fuliyaan dilkiisa koox ka kooban 9 xubnood oo basaasiin Iraaniyiin ah ayaa markii ugu dambeysay indhaha gorgorka sirdoonka dowladda Turkiga waxay fashiliyeen qorshahaas waxa gacanta lagu soo dhigay 8 ka mid ah kooxdaasi sidoo kale howlgal shalay ay ka sameeyeen gudaha dalka Syria hay'adda sirdoonka MIT waxay kaga taqalluseen hoggaamiyaha ururka YPG Suleyman Orhan oo lagu naaney saxiiba Jaber mas'uulna ka ahaa qaraxyo iyo duqeymo ka dhacay gudaha dalka Suuriya laguna beegsaday ciidamada dowladda Turkiga ee gobolka ku sugan marka laga soo tago howlgaladaasi lagu guuleystay ka dhanka ururada argagixisada isku dayaya inay carqaladeeyaan amniga dowladda Turkiga oo ay ugu horeeyaan PKK kooxda Fadhullah Gulen hay'adda sirdoonka MIT waxay cadeysay bilihii la soo dhaafay inay ka sarmareen sirdoonka gobolka iyo kuwa caalamiga ee isku dayaya inay beegsadaan madaxbanaanida dowladda Turkiga warbixinta televisionka TRT sidoo kale waxaa lagu sheegay inay u soo gashay MIT inay burburisay unugyo basaasiin oo Israa'iil ah kuwaas oo ka howlgalaya gudaha Turkiga howlgalada lagu burburiyay shabakadihii ka dambeeyay dilkii wariye Kamaalka Shaqje 2018-kii wuxuu ahaa howlgalkii ugu ballaarnaa oo ay fulisay hay'adda sirdoonka dowladda Turkiga MIT sida lagu sheegay warbixinta televisionka TRT World adeega sirdoon ee dowladda Turkiga nuqulkiisi ugu horeeyay waxaa la aasaasay sanadkii 1911-kii waxaana isku rogeen hay'ad rasmi ah sanadkii 1913-kii hay'adda waxay cadeysay tayadeeda iyo qiimaha ay leedahay kadib howlgalkii military ee ay fulisay intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida laakiin hay'adda ayaa irdaha la isugu dhiftay oo la kala diray kadib markii ay dhacday dowladdii Uthmaniyiinta kadib markii la aasaasay jamhuuriyadda Turkiga ee casriga waxaa la aasaasay golaha amniga qaranka ee Turkiga sanadkii 1926-kii waxaana aasaasay Marshal Fuzi Çakmak maadaama uu sifir furcoon karti uu lahaa isla markaana uu soo shaqeeyay madaxweynaha Turkiga ee xilligaasina ninkii lagu magacaabay Ismet Inanu ayaa magaciisii gabi ahaanba ka bedelay hay'adda sirdoonka waxaana uu bixiyay MIT wuxuu ahaa magaca ay isticmaashay laanta sirdoonka ee Turkiga ilaa iminka erayga MIT-na waxa loo soo gaabiyay Milli Istihbarat Tashkilati waana luqadda Turkiga marka la eego marka la fasiraana waxay noqonaysaa hay'adda sirdoonka qaranka Hakan Fidan waa ninka hoggaanka u haya hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ama Hakan Fidan oo lagu naaneeyay qasnada sirta ee dowladda Turkiga wuxuu hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga madax ka yahay tan sanadkii 2010-kii waxaana uu horey u ahaa sargaal ka tirsanaa taliskii ciidamada sirdoonka iyo howlgalada go'tada jawaabaha degdeg ee gaashaanboorta NATO
sanadkii 2009 ayuu ku biiray hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka isagoo sida la sheegay ahaa taliya ku xigeen kadibna waxa loo magacaabay wakiilka hay'adda sanadkii 2010 isagoo da'da 42 sano jirka ah wuxuu ahaa qofkii ugu da'da yaraa ee qabta jagadan waxa loo dalacsiyay jagada madaxa hay'adda sirdoonka ama wakaaladda hay'adda sirdoonka ee dawladda Turkiga sanadkii 2018 kadib isbeddel weyn uu ku sameeyay qaab dhismeedka maamulka hay'adda sirdoonka isagoo ka hadlay doorka hakan faydaan ee la yaab kala hayday ku soo koriyay hay'adda sirdoonka ayaa qabiir hore oo dhinaca amaanka iyo saraakiil hore oo ka tirsanaa sirdoonka iyo ciidamada amaanka dawladda Turkiga gaar ahaan Cabdullaahi Aagaar waxa uu sheegay kadib markii warbaahinta uu la hadlay inuu aaminsan yahay Master Faydaan inuu kaalin weyn uu ku lahaa horumarinta hay'adda sirdoonka ee dawladda Turkiga MIT waxay noqotay gaashaanka dawladda Turkiga ee ka hortaga isku dayada wadamada shisheeye ee isku daya inay weeqaan madaxbanaanida iyo awoodda soo koraysa ee dawladda Turkiga marka laga soo tago golaha hay'adda sirdoonka ee dawladda Turkiga ee ka gaartay isku horimaadka hay'adaha sirdoonka iyo unugyada basaasiinta ee bartilmaameedka oo amaanka iyo madaxbanaanida Turkiga waxaa kale oo hay'adda sirdoonka maanta ay tahay difaaci ugu horeeya ee laga difaacayo warshadaha difaaca ee dawladda Turkiga ee soo koraya waana mid ka mid ah hay'adaha sirdoon ee ugu awoodda badan bariga dhexe sida lagu sheegay macluumaadka uu baahiyay telefishinka TRT Wall ee ka soo baxa dalkaani Turkiga sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa gaaray dalka Jamhuuriyadda Demoqraadiga ee Congo maalintii shalay muddo 2 maalmood ayuu dalkaasi ku sugnaan doonaa waxaana uu diiradda ku saarayaa socdaalkiisa dhanka amaanka iyo dhaqaalaha waa booqasho taariikhi ah oo madaxweynuhu ku taga dalka Jamhuuriyadda Demoqraadiga ee Congo sida uu sheegay madaxweynaha dalkaas kulan saacado qaata ayay mas'uuliyiintan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada kulamada kala duwan ee dhanka amaanka iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha ayaa soconaya madaxweynahan ayaa dhawaan booqasho wuxuu ku tagay magaalada Ankara ee caasimada dalkaani Turkiga dhinaca kalena tan iyo markii weerarada kala duwan ee xuutiyiinta ay kala kulmeen ee Sultanka Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi maalintii shalay kulan dhanka amaanka ayaa ka dhacay waxa kulankaasi ka qayb galay sida la sheegay Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadiisa waxaana digniino kala duwan ay ka soo saarayaan suuragalnimada diyaaradaha raqiista ay ku helayaan kooxaha xuutiyiinta inay ku sii weeraraan gudaha dalka Sultanka Imaaraadka Carabta kuwaas oo ay suuragal tahay inay ka helaan dalalka Yemen iyo sidoo kale Lebanon waxay doonayaan inay iminka u midoobaan sida ay kaga hortagi lahaayeen isticmaalka qataraha dhanka amaanka ee kaga imaanaya diyaaradaha droneska oo ay adeegsanayaan kooxaha xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamay waa kulankii ugu horeeyay ee noociisa ah oo saraakiilka tirsan dhanka amaanka siyaasadda iyo qabiirro kala duwan ba ay ku yeeshaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta kaasoo looga hadlayo sidii looga hortagi lahaa difaacida weerar kasta oo xuutiyiinta ka imaanaya dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Ruushka madaxweyne Joe Biden uu ansixiyay soo jeedinta madaxweynaha dowladda Faransiiska ka timid Emmanuel Macron oo ah in la qabto kulan looga hadlayo xasaradaha guud ahaaneed ee ka taagan xuduudda labada dowladood kulankan ayaa la filayaa in looga hadlo xisadaha taagan lana doonayo in lagu soo gabagabeeyo cabsida xoogan ee ah mar walba in Ruushka weerar uu ku qaadi karayo dalkaasi Ukraine oo xuduud ay wadaagaan lama garanayo goorta iyo goobta kulankan uu ka dhacayo laakiin waxa la filayaa mas'uuliyiin kala duwan oo wadamada reer galbeedka inay qayb ka noqdaan kulankan falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracdasho waa naginta macluumaadkan kan xigeen inta aan ku kulmi doono nabadgelyo